iyadoo guud ahaan ba caalamka islaamka maanta laga tukaday salaada ciid al-adhaa ayaa waxa magaalada gabiilay ee xarunta gobolka gabiilay ay shacabku isku soo baxeen tukashada salaada ciid al-adhaa salaada ciid al-adhaa waxa kala qayb galay shacabka ku tukanayay garoonka kubada cagta ee magaalada gabiilay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sariici oo sirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada barasaabka gobolka gabiilay maayirka magaalada gabiilay iyo guud ahaan shacabka kala duwan ee magaalada gabiilay ciid al-adhaa aynu ugu diraynaa hambalyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto khaasatan madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ku xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sariici oo halkan inagula sugan maanta inagu soo salaadii inagula tukanayay iyo wafdi uu hoggaaminayo golayaasha qaranka ee kala duwan dhammaan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay ku sugan yihiin dhammaantoodba iyo shacabweynaha reer Soomaaliland meel kasta oo ku sugan yihiin waxaan leenahay hambalyo ciidda adxada waxaan leenahay salaada aynu tukanay ee ciidda in Ilaahay ajarkeediina siiyo ummadda wixii xanuunsanayana in Ilaahay caafimaad sareecan oo degdega siiyo dhammaanteenna Ilaahay inoo wada barakeeyo qarankeennana in Ilaahay guusha iyo gumanimada aynu ku joognay iyo nabadgelyada aynu ku sugannahay in Ilaahay nagu sii wado higsiga iyo himilada qaranka Soomaaliland uu leeyahay ina Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo inagoo dhammaanteenba nool Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay sida ugu dhaqsaa badan le waxaanu niyeynaynaa inoo siiyo maanta waxaa halkan nagula sumugan madaxweyne ku xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland munaasibadan ciid al-adxa waa hambalyeena qayb baan idiin rajaynaynaa waxaan jecelahay inaynu hambalyo u dirno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xubnaha golayaasha qaranka kala duwan ciidamada kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland si gaar ah aynu u hambalyeyno ciidanka qaranka ee difaaca ka jira gobolka Sool ee cadowga runtii ku soo duulay gobolka Sool iyo shacabkiisa ee ixtiraami waayey xurmada leeyahay xurmeeyey leenahay Ilaahay haynaga qabto iyaga iyo owlaadoodana runtii si gaar aynu u hambalyeynayna ugu ducaynayna walaal la joogaa madaxweyne ku xigeenkii jamhuuriyadda Soomaaliland oo wafdi ballaadhan oo gaaminaya oo aynu uga mahad celinayno runtii inuu inala qaybsanayo farxadda iyo munaasibadda ciidda isaga inuu waqtiga inta badan siin doonaa aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa munaasibadda qiimaha badan leh khayr iyo wanaag baanu idiin rajaynaynaa ilaahay waxaanu weydiisanaynaa dardaarankii culimadeenna inuu inagu sugo ducadii iyo khayrkii uu inala wadaageen culimadeenna ilaahay inuu inoo aqbalo aad iyo aad baan runtii farxad iyo wanaag idinku rajaynaynaa inta caafimaad qabta caafimaad qabka inuu ilaahay u siyaadiyo inuu u rajaynaynaa inta xanuunsanaysa inuu ilaahay ka dulqaado inta daymaysan ee dhibaataysan nin walba halkuu ka ciilay inuu ilaahay ka ciiltaray inuu ilaahay u rajaynaynaa qarankeenna iyo wanaaggiisa iyo midnimadiisana ilaahay inuu inoo adkeeyo inuu ilaahay weydiisanaynaa maanta waa maalin weyn ummaddii muslimiinta ahayd ee ilaahay u qadaray inay xajiyaan oo maanta muddo laba sano iyo jarjar aafadii caalamka ka dhacday xanuunka COVID-19 loogu magac daray markii koowaad ka hakiyay in la xajiyi kari waayo maanta dad 4 milyan kor dhaafay maanta xajiyayaan oo ay ku jiraan culays iyo dhagaxtuuro innagu inteena kale aan xaj ka tegina maanta dabaaldega waxaan ku dabaaldegaynaa ciiddaasaan u dabaaldegaynaa shalay waxaan uu soo marayn ummadda inta islaamka intaas ku timiday ee carabo joogtay dartood baa inagu ilaahay laynagu waajibiyay inaanu maantaa soono aynu soo marayn ilaahay naga aqbalo soonkii acmaashii bisha barakaysan ama 10 maalmood ee
إلى هنا ورقود عرتي والفجر وليال العشر والشفع والوتر يليو وعلى ما أنت ومت في سو مالن وحلق بون محمق بلق بون إلى وش بريان سبب توعة بدو أصل هاي كم يرى تواصل رام كوي تواصل رود بيسي عوارة سو مقدور هي بين هاستي إلى ما أنت ودور ذاك معه أدوك يا مبارم نما كيس كيس وحنا قد عي وحنا فيلين بيارك من بيارك كي نو أو بيارك سمال نو وين يا دبات يا بيار نجا قبصلي وعلى طريق من نما تدبات الله يسطع أو مسلم كا نجا عزاز وحيري مسلم كا ولمي هسي تلك بيارك أو كوكي فايق حانو تجير كوكي باق حانو أركا مانتو وحانا تريمنا إنا تكي مانت غير لاس عارض أي من السلام فرحة أكل إيدانية نبت قريدا أي مانتا أي حيسنين آد من الوطة ريمنا إنا أي واحد برينا أي تاع أولادا هي الدوليبات كاين تقولي مدينة كي عدونا الله يتاقى خبطو ومدينين إلى هاي سكرية نوح إبراهيم تلفشن كسي بيه قبل كقبيلي واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات تنبات كش بنكرتها